duusahaan godoomo geeda doonaya gaajiyo hara hadday gabax noqdaan duusahaan godoomo geeda doonaya gaajiyo hara hadday gabax noqdaan qaar meeluu sii galay hadday gowracaan qaar meeluu sii galay hadday gowracaan kartaakii wax garada noogaysan jiraay gaasiraay innaga gasiraay innaga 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 yaayna kala guuraaya gasiraay innaga gasiraay innaga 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 yaayna kala guuraaya gasiraay innaga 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 yaayna kala guuraaya gasiraay innaga gasiraay innaga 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 yaayna kala guuraaya